maxkamadda gobolka Murudi Jeex ayaa xukun gaaray 6 sano iyo waliba ganaax ku riday eedaysanayaal lagu soo qabtay iyo ka ganacsanaya maadooriyaha khamriga iyadoona khamrigaasi goob fagaaraha lagu jajabiyay waxa go'reyntii halkaasi ka hadlay Cabdi Fataax Yuusuf oo ka tirsan xeer ilaalinta Soomaaliland halkan maanta maxkamadda gobolka Murudi Jeex waxa ku xukuntay dambiilayaal ku gafay qodobka 4aad ee xeerka la dagaalka mukhaadaraadka khamriga noos ku jira laba nooc khamriga qaybta ugu badan waxa ka soo gashay dalka Itoobiya gaar ahaan Farweyne oo iyagoo dad waliba tahriibin iyo ajaanib Itoobiyaana maxkamaddu waxa ku xukuntay mid walba 6 sano iyo 5 milyan oo ganaax ah halka khamriga kale magaalada gudaheeda waxa laga soo qaaday guri dhexdii waxana maxkamaddu ku xukuntay 4 sano iyo dheeraad dhamaan dambiilayaashu waxay ku gafeen qodobka 4aad ee xeerka la dagaalka mukhaadaraadka maxkamadda gobolka Murudi Jeex midoobay waajibaadkeeda qaranka gudansay xafiiska xeeranta iyo ciidanka booliska soo qabtay ee ka howlgalay xuduudaha Farweyne iyo magaalada Hargeysa waxay aad uga howlgaleen sidii loo dabargoyn lahaa khamriga aadka ugu badan ee magaalada Bariyaan dambe ka soo gala maxkamadduna waxay xukuntay xukunkii ugu sarreeyay dambiilayaashaas oo ku xukuntay xukunkii ku qanacnay haddaba waxaan dadweynaha halkan aan uga digaynaa in ay kan waatoobaan dhammaan cidda ku qanacsata ama cabta ama iibisa khamriga weliba soo gelisa geyga jamhuuriyadda Soomaaliland haddii ay ka waatoobayaan muwaadiniintu waxa ku dhici doonta ciqaabtan oo kale iyo mid ka culusba si ay uga waatoobaan maadaama waddankii uu ku yahay gaf dhibaato ku yahay tahriiminta iyo khamriguba iyagoo weliba aayadaha qur-aanka ilaahayna xaaraatimeeyey dalkiina xaaraatimeeyey saana waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaana intaa wixii ka badan sharixi doonaa waxa dhankiisa halkaasi ka hadlay Cabdi Qowdhan Cabdi oo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Murudi Jeex isagoona sheegay in gacan bira lagu qaban doono cid kasta oo falan noocan oo kale geysata dhammaan bitamoon oo aragnaa waxna waa aafo waxa bilaadmigu sharaftiisu waa caqliga kana caqligu xumeeyaa marka in la dagaalamo oo dadweynuhu ay la dagaalamaan oo ciidanka booliiska ee ku hawlan amba Farweynaha ka joogo ama Hargeysa ha joogo ama wadanka Daafiis ha jooge ee soo qabanay way ku mahadsan yihiin anaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanan arxan u gelin cidii lagu qabto ee waxa bulshada xumeynaya ee caqligaaga dilaya ee baabinaya wax way umul qabaas weeye dambi kasta isaga ayaa abuura khabrigu marka waxaanu u baahanahay in wax laga qabto oo dadweynuhu la dagaalamaan oo booliskuna xoog sii saaro annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanan arxan u gelin cidda ku hawlan cidda keenta cidda qarisa cidda inaanu tallaabo ka qaado maanta waanu aragnaa waxa lagu soo qabtay khamriga hore ee 4 nin iyo nin maqanaa waxa lagu xukumay 6 sanadood iyo 5 milyan oo ganaax ah gaadhiga labaad waxa lagu soo qabtay 4 nin oo nin maqana ka yahay waxa iyagana lagu xukumay 4 sanadood iyo 5 milyan waa laba kuwaas waa laba xadambe cadadka iyo tirada khamriga halkan yaalla waxa weeye 108 quraaradood oo khamriga nooca loo yaqaan darajiinka ah 39 ah nooca loo yaqaan biirka 9 shirikaan oo buuxa waxa kale oo iyaduna jirta 108 quraaradood oo iyaga meel lagu soo qabtay guri oo aan lagu soo qaban dad ayaa jira waxa kale oo jira in gaariga hore lagu soo qabtay 100% 5 la ganaaxay isagana noociisuna ahaan oo haada sar horeba u sheegay waxa weeyaan aafada ay nagu socotaa dagaalka ay nagu socdaa waxa loo taag lahaa jaad baan u taag lahayn maanta de khamrigii baa ka bato meel walba yaalla marka waxaanu ballan qaadaynaa inaan la dagaalamayno waad aragtaan kana waa la gubayaa hadda laga bilaabo wixii la burburinayana waa la burburinayaa waa xariirka Star Television Kaystar Hargeysa.